asalaamu ullahi calaykum waraxmatu ullahi tacaalaa wbarakaatu wacanuu wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasada habeen walba xilyadan oo kale ayaad haga meidiya ka daawataan qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka caaw aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a hay-adda nise oo xanibaysa dhaqaalaha tirada badan ee loo uruurinayo madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo si uu guri ugu dhisto madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo dagaal cusub wajahaya iyo mid ka mida safiiradii sida weyn u taageersanaa farmaajo oo tala cajiib a u soo jeediyey wasiir hore oo ugu baaqay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu ka digtoonaado xaalado ku soo fool leh oo horay soomaaliya saameyn ugu yeeshay mid ka mida saraakiishii ugu khatarsanaa al-shabaab ee ka holgelayey deegaanada koonfur galbeed oo isa soo dhiibay sir badanna ka shifay sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogta ku saabsan shaksiga noqon doona gobolka banaadir oo xisbiga dammu jadiid u iclaamiyey markii ugu horaysa oo chanalka in aad soo booqatay nogu soo biir sabskribe dhe gambaleelka furo like shaere iyo qeybta comentga in fikirkaaga aad inogu reebto hanaga ilaabin horaan haddii aad nala joogto waaad ku maadsan tahay la joogitaankaaga lyk dhe muuqaalka garuubyada whatsappk iyo facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaynaa waa habeennimo ay sii baxaysa isniin talaado ayaa soo galaysa taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay lixda bisha juun sannadka labadakuy waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugida soomaaliya ayaa la sheegayaa inay dabagal ku bilowday lacagaha la sheegay in loo uruurinayo guriga la sheegay in loo dhisayo madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo lacagahan oo ka kala imaanaya dunida dacladeeda soomaalida ku sugan ee taageerayaasha u ah madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo agaasimaha nise maad maxamed salaad ayaa la sheegay in guddi gaara uu u saaray la socodka dhaqaalahaasi bangiyada dalka akoono ka mida lagu soo dirayo lama oga tallaabadan inuu wax ka ogyahay madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo in taliska nise keliya ay u gaar tahay lacagahan iyo ugaarsigooda hayhadda nisa ayaa la xusuustaa in xilligii horay ay u jirtay cabsidii laga qabay in lacago fara badan ummadda soomaaliyeed si fudud ay uga lunto markii dambesada ay luntay ee forakiska in ay xireen akoono badan islamarkaana dacwad lagu soo oogay shakhsiyaad markaasi loo malaynayay in kaalin ay ku leeyihiin guud ahaanba dhaqdhaqaaq kasta oo markaasi muhiimad gaara u yeelayay in dadka hantidooda layska qaato haatan lacagaha farmaajo loo aruurinayo ee aan la ogeyn halka rasmiga ay ku dhacayso io waxa laga yeeli doono ayey nise u badan tahay in baaritaano toosa ay ku samayn doonaan guddiga qaabilsan dhaqaalaha loo uruurinayo guradhiiska farmaajo ayaa waxay sheegeen in lacag ka badan hal milyan oo dollar ilaa io haatan lasoo diray islamarkaana marba marka ka dambayso dad iska soo duubaya muuqaalo ayaa sheegaya inay ku taageerayaan lacagtooda محمد عبد الله فرماجو مدعويني هوري يا صوماليا ويليهين وعن دونينا إن قصري أهل الله حسن شيخ محمود عيا وجهه يا دقال آآآت وحيوك نسلا مركانا دقال كأو يوم مدعويني حسن شيخ محمود عيا الله تلمامين ونقنكرو ميت قدها يدبدأ دولة اي قوه رايسو قدر ايان إيه ان كفر احسنين ايمان حسن شق محمود اي كرسيق سيدا درادهدنا وحي او تاي ان اي قدر ان اي عرقالات كو سميسو امانك سيدا وكالان حاق الدبلماسيه دا اي بروبليم كفرتو مدعوين صوماليا حسن شق محمود اسلام مركانا وحامو قنيسا ان داد اي ان ارنتان اي ان او كدكتو نادو مدعوين حسن شق محمود madaxweyne xasan oo sheegay waxaar goosi siyaasadeeda inuusan jiri doonin ayaa dadka qaar waxay ku dhaliilayaan in aad uuu yahay madaxweyne qabow badan islamarkaana taasi aysan ka dhigayn in soomaaliya horay uu usii wado iyagoo ugu baaqay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu la soo baxo awood dheeraada oo xilligan uu ku muujin karo dhammaan iskuday kasta oo u suuragelin kara in uu ka dhabeeyo rajadiisa ah إن سوماليا أي نقطة ميل كعاجن دباتوين كدوني ذا آه تنقاس تيسن أو تصالي عش الله سوقاتو هدا بقى سفير كسوماليا أفضل يا عم بس دور برو هيا وحى ودجنين علوس أدري مذحوين حسن شق محمود يسقوا كدا بذي إن مذحوين حسن شق محمود وسن كوك تسومين سفير رضا سيدا جوك تذا سفر رضا وجاء معنا يا أنا تجا يا حفيص يا ذا دنجرا سوماليا اوقا بالسندل كان ايجيريا انباس دور جمال برو ويا سوين او دليلي هبداقن كسفيرة <applause> دلالك عالم كيفا دي قوضة ويا وحونا ارين كباحسن دبلماسيا دا قد المامي ينما باقي تاقين يهين دا ريز الوزارة jamaal barug oo qoraal soo dhigay bartiisa facebook ayaa xusay in safiirada ay dhex wareegayaan xafiisyada dowladda balse aysan ka warqabin wasaaradahooda arrimaha dibadda tusaale waxay dhex wareegayaan xafiisyada dowladda heerarkooda kala duwan iyagoo wasaarada arrimaha dibadda aan ka warqabin taasi waxa ay tahay xitaa in wasaaradeen arrimaha dibadda aysan ogeen iyadoo hay-adda u xil saaran lamacaamilka diblomaasiyiinta ajanebiga ah aysan shaqaynayn ilaa haddana lama hayo cid yac tiraahdo oo nidaamka saxda ah ku toosiso ayuu yidhi sidoo kale wuxuu intaasi ku daray waxaa kaloo nidaamka diblomaasiyadda baal marsan in diblomaasi ajanebi ah dhambaal madaxdiisa kasida uu si toosa ugu gudbiyo madaxda ugu saraysa dalka safiirka soomaaliya ee dalka nigeriya ayaa sidoo kale tilmaamay in arrintan ay tahay mid lala yaabo wuxuuna intaasi raacyay in xitaa aan la garanayn cidda balamisa diblomaasiyiintan waxaana uu ugu baaqay madaxweyne xasan sheekh maxamuud in arrintan uu wax ka qabto dhinaca kale wasiir hore oo farmaajo dagaal uu kala dhaxeeyey wasiirkii gaadiidka dowladda soomaaliya ayaa sheegay in looma ooyaan ay yihiin wasiirada aan xildhibaanad ahayn wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada mudane maxamed cabdulaahi salaad oomaar ayaa waraysi gaara oo uu bixiyey wuxuu kaga hadlay xaaladda dalka gaar ahaan dhismaha dowladda cusub oomaar ayaa waraysigan si gaara diiradda uga saaray harrimo ku aadan xukuumadda soo socota iyo waxyaabaha loo baahan yahay in ay ka horqaado dhibaatooyinka shacabka wasiirka oo ka, ka mid a xubnihii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee dalkaa saa haatee markii dambe ay isqabteen ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin farabadan ay wajihi doonto xukuumada cusub ee imaan doonta loona baahan yahay inay kasii fakarto dhibaatooyinkaas iyo sida looga gudbi lahaa waxa uu yidi aniga waxaan ahaa wasiir afar sano oo buuxda ayaan wasiir ka ahaa meesha mana ahayn xildhibaan waa wixii soomaalida ay dhihi jirtay looma ooyaanka sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inta badan xubnaha baarlabaanka kasoo gala golaha wasiirada ee la keeno halkaasi sidii ay dowladda u difaaci lahaayeen ayy ka shaqeeyaan sida hadalka uu dhigay waxaa jira wasiiro xildhibaanaa shan sano iyo ka badan meesha soo taagnaa waxay qabteen aadan garanaynin keliya inay dowladda ka difaacaan baarlabaanka oo loo soo geliyey sababtaas daraadeed maamed cabdulaahi salaad oomaar ayaa sidoo kale soo jeediyey in la koobo tirada xubnaha ka imaanaya baarlamaanka si loo kala madaxbanneeyo labada hay-adood anigu waxaan dhihi lahaa iyadoo loo baahan yahay in dowladda baarlamaanka dad ka mid ah ay soo galaan xagga wasiirada haddana baarlamaanka in tiradooda la yareeyo si ay u suura gasho inay kala madax bannaanaadaan hay-adahan uu yidhi taasi ayuu ku tilmaamay inay noqon karto wadada ugu fiican ee xilligan macquulka ay tahay in golaha wasiiradu ay shaqooyinkooda kusii wataan sarkaalkii ugu halista badnaa ee ka howlgalayay deegaanada koonfur galbeed soomaaliya kana tirsanaa ururka al-shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda isagoo sir badan ka shifay cabdiraxmaan baraka xasan oo magaciisa afgarashada uu yahay lagooye ayaa waxa uu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed taliska qeybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka ayaa magaalada baydhabo kusoo bandhigay ninkan oo la sheegay inuu al-shabaab u qaabilsanaa jabhadda lagooye ayaa ka tirsanaa muddo saddex sano ah kooxdan wuxuuna ka qayb qaatay dagaallo iyo weeraro kale oo ku dhufo oo ka dhaqaaq aha oo ka dhacay gobolka baay cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadleeyay ayaa sheegay sababta uu isku soo dhiibay in ay tahay inay jiraan dhibaatooyin xagga nolosha ah oo al-shabaab ay ku hayaan shacabka sida hadalaka uu u dhigay sidoo kale waxauu ugu baaqay xubnaha kale ee weli ku jira kooxda inay isaga soo baxaan islamarkaana aysan ka qayb noqon dhibaataynta shacabkooda saraakiisha ciidanka qaybta lexdanaad ayaa dhankooda soo dhoweeyey cabdiraxmaan baraka xasan oo isku soo dhiibay dhankooda waxayna tilmaameen inay soo dhoweyn doonaan cid kastaa oo qayb ka qaadan doonta nabadgelyada islamarkaana kooxdaas isaga soo bixi doonta ugu dambeyntiina maxaad kala socotaa madaxda kasoo qeybgeli doona munaasabadda sagaalka bishan ka dhici doonta magaalada muqdisho ee caleymasaarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud mas-uuliyiin katirsan dowladda iyo xubnaha qaabilsan qabanqaabada xalfadda ayaa waxaay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey iyadoo wafuud caalami ah muqdisho ay kusoo wajahan yihiin ilaayo haatan waxaa magaalada muqdisho soo gaaray wafdi hordhac u ah wakiilka qaar ka mida madaxda afrikaanka كواسي او او غوغل حارة يا مدحدو دا مدحوينة كينيا اوهورو كينياتا رئيس الوزارة ايتوبيا بي احمد مدحوينة جبوتي اسماعيل عمر قيل لي. اي مدحكل او قبل كاسو عطا ياس كاسو حاذرين دونا مقالة دا مغدشو مدحوينة اوهورو كينياتا اي كان اسماعيل عمر قيل لي. اي اشانتي صنع اي لصو دافي وحريرا أنا الله هين دولدي مدحوينة فرماجو سيدا درادينا وحي كاشا قينيان ان, إن لحوجو حرير كاسو ماليا يو دلالكن sidoo kale waxaa jira madax kale oo ka socota urur goboleedka midowda afrika iyo igad oo iyaguna soo gaari doona magaalada muqdisho midowda yurub iyo xubno kale oo ka socda xafiiska qaramada midoobey ayaa iyaguna soo gaari doona magaalada muqdisho safiirada ayaa qeyb ka noqon doona iyagoona madaxweynaha ugu hambalyeyn doona in mar kale afar sano loo doortay in dalka uu hogaamiyo guud ahaan waa naga intaad tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda hagga mediya ayaad ka daawanayseen muuqaalkan haddii aad dhamaysatay in la sii wadaag asxaabtaada kale maadsanadeen